كلان كرا كسو قيب قلي انو ضياشا وحقرد كعوقاشا ينبا دونا دا بيلوين تاعدا سعيد وكمي دا بيلا عدقا قبل كسنين يواعي بوشا عيان هلبانكا كما تليا قولاها وكلادا دولاد دا بنتنا نساند لباكن لباطني يافر لباكن لباطني يسقال وحقرد كي ينبا دونا دا بيلوين تاعدا سعيد يا شيقي يسعيد براين عشر عيسو حلين انو بيشا كما تلو قولاها وكلادا دولاد دا بنتنا آدي آد بانشو دويني بيلوه مالن بوا أفر بيلود أو أفرت بيلود بيل با مالن با حدنته لو أستي بيلوه مالن بوا أفر بيلود أو أفرت بيلود بيل با مالن با حدنته لو أستي ما أنت وحالة بيشة حسين عدن أو هي حلبان كبدلان سعيد إبراهيم عشرة ويوسف دورتين هل كان يسوي ما دين بيل هذا سعيد كون الشاعر يان حبنتا كم تشاه ايش على سعيد هل كان وحن ما انت كشيغينا بلوين تا ادم سعيد او ككوبن افر بيرود وحا اليهن حبن او حبنتا او بارلمانك بتولان الى وقتي قال لديسينا بيش حبن بيكون هيد افر بيرود وي بلوين تا ادم سعيد waxay sameeyeen oo beesha iyagoo raba inay u cadaalad sameeyaan waxa aan beelweynta aadan saciid ay goonaba doonadooda guurtidooda aqoonyahankooda ay isla qaateen in wax la yaatar la sameeyo xilibanka hadda jooga oo hadda xilka uu ka dhamaaday axmed waxa uu ka tagay waxa uu ku galay tara ayuu ku galay beeshana waa beeshii maanta ugu dambeysay oo been oo ah beesha xuseen aadan waxay maanta oo ay dhamaatay waqtigii baarlamaanka Puntland waqtigii uu ka dhamaaday oo hadda loo diyaarsan yahay beesha Xuseen Aadan oo taraha iska lahayd waxay u soo diyaariyeen Saciid Ibraahin Cashare halkana xubinta in la siiyo beelweynta Aadan Saciidna waa ay la qaateen macnaba doonadooda guurtidooda aqoonyahankooda waa ay la qaateen marka maanta halkan waxaan ku shaacineynaa arintaas inuu yahay xilibaanka beesha beelweynta aadan saciid ku metela kuwa ku meteli doona oo halkaa tagi doona beelweynta aadan saciidna ka soo dhex baxay inuu yahay saciid ibraahin cashare ayaan halka ka shaacineynaa wixii aanu ku heshiinay oo sida aan ugu talagalay anaga oo cuqaashii iyo waayeelkii beelaha aan ku heshiinay cidda ku talagashay inay wax ka bedesho arrintaas waa aad iyo aad baan uga digaynaa cawaaqib xumaan ka imanaysa waxaan u leenahay sida aan u taraysanay oo ugu heshiinay hawshu waa inay u socotaa oo qoys reer walba maalintiisa u soo diyaar garoobaa wixii dambe ma isqaqabsi iyo isbarbaryo calan looma baahna waana wareeggii kuwaad saas ku dhammaaday wixii loo gudbaa waa wareeggii dambe iyo qoladii ugu horreyn jirtay maanta wixii ka dambeeya saasaan ugu soo gebagabaynaynaa xildhibaankiina saasaan ugu soo shaacinay kuna soo diray ninkaas aana nagu metelaya waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Saciid Ibraahin Cashare oo loo soo xulay golaha wakiilada Puntland waxaan u leenahay ku soo dhowow Saciid Ibraahin Cashare boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waxaanu ku taageersanahay inuu ku guuleysto isagoo ah nin dadkiisa iyo dalkiisa labadaba anfici doona waxaanu shaacinaynaa xildhibaan Saciid Ibraahin Cashare qoladu waa noo keeneen annana waa la qaadanay sidaa ay noo keeneen baa noola qaadanay waa sidaasuu ku leeyahay xaq buu yeeshay sidaa la sheegayo waxaanu ka digeynaa inaan la isku khalkhaldamin oo teatarka ay la sameeyeen nabadduna sameeyeen guurtidu sameysay odayaashu sameeyeen in lagu dhaqmo sidaa wax cadaalada ku jirta tulnimada ku jirta is-ilaalinta ku jirta haddii ay beeshu soo xushay iyadoo raacaysa dastuurkii iyo shuruucdii iyo qawaaniintii beesha aadan saciid u yaalay qodob ka mid a oo ah qodobka xildhibaanka lagaga hadlayey ay iyagoo xiganaya haddii ay soo xuleen Saciid Ibraahin Cashare beelweynta kale aadan saciidna waa la qaadatay war ma la wada qaadanay allaahuma hal balaqtu waxa weeye waa qori isku dhiibka sidii haddeer nabadoon jaamac maxamuud maxamed uu ka sanqarinayey ciddii hareeraha marta ama ciddii tixgelisa cid hareer maraysa oo doonaysa inay baal marto xildhibaanka beeshu soo xulatay
هدي اسكو دايان وحلال وحكا جرا ما جيران لقاشي يا غورتيدي او بيسو اهيد سوخلده خلدبانده وا سوخلاني نبدوندينا وي نو تصديقيين عدي او دبان وحن رجينينا ان ودادا نبدوندو مارين اي ماران وانا ميل كلام مارين waxaan ilaahay ka rajaynaynaa Saciid Ibraahim Cashare xilka waa loo soo xulay in ilaahay markii koobaad ku guuleeyay baa ilaahay uga baryeyna amiin inuu ummada u cadaalad sameeyo haday budlaan tahay iyo haday maxaa ku raabeesh uu ka soo baxayba iyo hadii gobolka uu matelayo hadhowto uu ku fariisan doono kursigooda ay tahayba ilaahay idinka waxaan ka rajaynaynaa ilaahay uu soo lansiiyo waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Saciid Ibraahim Cashare oo loo soo xulay golaha wakiilada بدلان وحنو لانا هاي كسو دوو سعيد إبراهيم عشارة بغول كيبا سقالي يو سقاشن وحنو كو تاقير سنة هاي إنو كو قولة استو سقو آه نندد كيسة إيو دل كيسة لبدا وان في عدونا وانو قم هاد علينا إنو صبر كا إنو مانتو بارلمان كي تدبادة اي تراو يشن وصدا عنو لبا آدي آدو قم هاد علينا إنو وقت قاعد ديرو يغاتيونو صبرين een oo tixgelinteeda yeelan doono een arinta sida loo soo sheegay nabadoodan u soo sheegeen demandate ki dadka iyaga haya anaguna marxaanti waxaanu ka nahay inaannu dibadana sida iskula soo qaadanay gudana sida laga sheegay ay tahay uqaasha iyo ugu horeeya jeef aqulka iyo guurtida iyo ningarboodka iyo ganacsatada beelweynta aadan saciid oo nala qaatay xulida insha Allah taala annana xulishadeeda lahayn لكن سو ياي حلبان بيش آدم سعيد كميتلا وحن إن شاء الله تعالى بيش آدم يقول مهد علينا يا سيدا شرفت لي مارت نولقاتين حلبان كا عن شو قد بني إن شاء الله تعالى نوحن رجينا يا إنه إن شاء الله تعالى حلبان كان إلى هاي فضو ذيو إلى هاي كقول إيو إن شاء الله تعالى إيو عقاشي كورك أي سيبالة أنت بدمان سياسي أنت وقاشا بيلها وليما كلا حريرو آد بان إذي كم بحندق إياه آد إي آد بان إذي كم بحندق إياه وحنا نبال قاض إياه سيدا الله يقوضا كعي إناني إناني كلا حكسن وحنا نبال الشقائي عدال الله وشقائي الضالك إيو إن شاء الله ديگان كينو كسور تشيد نور دمانتي نمار داع دور بانتا دولادا بران